بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ظهر ونكسن دقيسير كسر وغادة برنامج كحول الشدة الدلشر والبا يلباتن كبش نوفمبر سندكو والبا كون يلبي يلباتن بالانت الاداء برنامج كحول الشدة وحافظ ويسي شركة دي اسكارسين تيوغلس قد بضعتكم مغلد دونتان وحكم دا انتي دورها قود اي قران كو اوشيغي انساقال يلباتن هايدود oo baaritaan lagu sameeyay lagu ogaaday inuu jiray musuqmaasuq weyn xilli 5 milyan oo dollar lagu shubay meel ka baxsan khasnada dawladda aaskii Allah uu naxariistay Garaasalaaban sida uu dhacay shir u dhaxay saxafiyinta iyo booliska oo garowal lagu qabtay Cabdi Qaybiid madaxweynihii hore ee Galmudug oo ugu baaqay qurbajoogta wasiil inay ka qayb qaataan isbitaalkii magaaladaas oo Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen qodobada iyo kuwa kale oo dooraya erigaasiil ku maqli doontaan ee u diyaar garoobay xulashada daljir halbeegga horumarka dalkeenu maalinba waa heere hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa golis waxaana horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha adeega wargelin waa adeeg ku fududeynaya in aad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay hadii aad shir ku jirto waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay intaas oo dhageysiyaal waxa ka soo horeynaya warkii dunida wariye sunni gaagaab ayaa soo jeedinaya mahadsan abd hakeem hoggaamiyaha tigreega ayaa sheegay in ciidamadooda ay sahubka dhigi doonin ilaa dadka degan gobolka waqooyiga Itoobiya la damaanad qaado amaankooda hubka dhigista ciidamada iyo kooxaha maleeshiyadka ah waxaa qayb muhiim ah ka ahayd heshiiska nabadeynta ee dowladda iyo kooxda TPLF ay kala saxiixdeen 2 November labada hoggaamiye ugu sarreeya xisbiga tigreega ee TPLF ayaa ku eediyay ciidamada Eritrea inay weli dhaqdhaqaaq ka wadaan waqooyiga Itoobiya halkaas oo ay ka geysteen tacdiyo arintan ayay sheegay inay ku adag tahay ciidamada TPLF inay hubka dhigan kooxaha maanta ka ciyaaraya tartanka koobka adduunka ee ka socda waddanka Qatar waxaa ka mid ah xulka qaranka Poland oo qabsaday warbaahinta caalamka markii ay ka soo ambabixeen waddankooda waxaa wali socda hadalhaynta ku saabsan sida ay dunidu ula yaabtay qaabka ay xulka qaranka Poland dalkooda uga soo ambabixeen markii ay wajahayeen magaalada Doha ee dalka Qatar diyaaradii ay la socdeen ciyaartoyda Poland oo soo duushay maalintii Khamiista ayaa la arkay iyadoo ay garab socdaan diyaaradaha dagaalka noocooda F-16 faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay ciidamo ka mid ah kuwa Kenya kana tirsan howlgalka midowga Afrika ee ADMIS kaas oo ka dhacay xadka jubada hoose ay la wadaagto Kenya weerarkan ayaa wuxuu yimid kadib markii qof hubaysan uu si farsamaysan gudaha ugu galay xero ay leeyihiin ciidamada Kenya isagoo rasaas ku furay askartii waxaan halkaas ku dhintay 3 askari halka ay 5 kale ku dhaawacmeen mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxa sheegtay ururka Al-Shabaab gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Shaqaadan Maxamed Nuur Madobe ayaa wuxuu kulan barasho ah iyo soo dhaweyn la qaatay danjiraha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta safiirka cusub ee dalka Imaaraadka Carabta oo gudoomiyaha salaan uga siday shacabka iyo dowladda Imaaraadka ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay garab istaaga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed isla markaana la sii adkayn doono ilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ugu dambeyn dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta ku bogaadiyay dadaalada iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka fulinayaan soo dinjiraha ku booriya adkaynta xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta guud ahaan waa naga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada aan dib idin ku celiyo Cabdi Xakiin Xuseen Xasan iyo barnaamijka xulashada oo dhameystiran waa hagaagan ku bilaabay riga siyaasi hor dhiciiba aad ku maqleysiin shir jaraa'id oo goor dhow oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho hantii dhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu ku sheegay in la lunsaday hanti dowladeed siday ka muuqata baaritaan ay sameeyeen xafiiska hanti dhowraha guud wuxuu sheegay 105 heshiis oo dowladdu gashay oo ku kacay 14 milyan inuu mugdi ku jiro sida loo maamulay sidoo kale waxa uu sheegay in 5 milyan oo dollar la dhigay koonto ka baxsan bangiga dowladda sidoo kale waxa uu sheegay 13 milyan oo deeqo lacageed ee la helay inaan lagu darin miisaaniyadda dowladda 2022 waa sida uu hadalka u dhigay hadalkiisa ayaa sidan ahaa sida aad wad ogsoon tihiin baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed waxa uu sanad walba ka doodaa uu meel mariyaa qoondada miisaaniyadda ee loogu talagalay inay hay'adaha dawladdu ugu shaqeeyaan isla markaana ay shacabka Soomaaliyeed ugu adeegaan wasaaradda maaliyadda oo u xil saaran dhaqan gelinta miisaaniyadda ayaa hay'adaha dawladda gaarsiisa intii la heli karo miisaaniyadda la qoondeeyay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka waxa uu dabagal iyo baaris ku sameeyaa lacagahaas ay hay'aduhu heleen sida ay u isticmaaleen innagoo eegayna inay hay'aduhu shuruucda loogu talagalay ay raaceen iyo in xisaab xir laga sameeyay sanadka dhammaadkiisa sidoo kale waxaan si gooni ah u baarnaa hadba howlihii ama mashaariicdii aan isdhahno muhiim ayay u yihiin dadka iyo dowladdaba inay xog ogaal ka noqdaan sida dastuuriyan waajibka ah
waxaan hor imaanaa shacabka Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha dawladda inagoo la wadaagna wixii ka soo baxay baaristaas isla markaana ay helaan wixii xog ogaal ah oo aynu rabno inaan la wadaagno sanadkan waxaan idin soo gudbinaynaa shan warbixin oo ay ku dhex jiraan natiijooyin baaristii kala duwaneed ee aynu ku sameynay sanadkii la soo dhaafay 2022 warbixinada baarista waxay mar walba ku saabsan yihiin sanadka la joogay sanadka ka horeeya si aanu helno idinkuguna soo bandhigno xog muhiim ah oo ku aadan halka uu marayo heerka isla xisaabtanka dawladda waxaan sameeyey baaris dhinacyo kala duwan taabanaysa koo waxaan eegay xisaab xirka sanadkii 2022 oo ay xisaabiyaha guud ii soo gudbisay labo waxaan kale oo aan baaray hay'adaha dawladdu inay raaceen shuruucdii uu baarlamaanku jeediyey markii ay isticmaalayeen lacagaha ay ka heleen miisaaniyadda qaranka saddex waxaan eegay sida loo maamulo iyo hannaanka dhaqangelinta ee ay maraan mashaariicda ay maalgeliyaan hay'adaha caalamiga ah gaar ahaan bangiga adduunka iyo bangiga horumarinta afrika afar waxaan markii labaad si gooni ah u baaray sida loo maareeyay caabuqii COVID-19 oo dhaqaale ay dawladda federaalk iyo bangiga adduunka ku bixiyeen iyo shan waxaan baaray tiknolojiyadda information technology ku sameeyey badqabka iyo hufnaanta shaqada iyo halista khataraha ka jira nidaamka information systemka ee lagu kaydiyo xogta maaliyadda dawladda federaalk ee Soomaaliya intaas oo baaritaan ayaan maanta jeclahay wixii ka soo baxay hortiina si guud inaan uga hadlo iyadoo sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ay ciddii kale oo danaynaysaba ay warbixinadaas oo dhammaystiran ka heli karaan barteena internetka waxaa intaasi oo dadaal iyo juhdiba uu xafiisku u sameeyey in shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xog ku saabsan sida loo maaray maaliyadooda iyo inaan sameyno talabixin ku aadan sidii loo sixi lahaa khaladaadka aan aragno si loo horumariyo dawlad wanaagga dalka dhammaan baaritaanada aan sameyno iyo warbixinada aan soo saarno waxay waafaqsan yihiin xeerarka caalamiga ah ee loo sameeyo hanti dhowrista sanadkii lasoo dhaafay ee 2022 hay-adaha dawladda waxay ahaayeen 67 miisaaniyaddii loo qoondeeyey ee uu baarlamaanku ansixiyeyna waxay ahayd cadadeedu 666 milyan waxaan baaris ku sameeyey 29 hay-adood oo ka mid ah 67-daas iyo 2 safaaradood oo ay miisaaniyadooda dhammayd ku dhawaad 382 milyan haddii aan u dhigno boqolley waa 58 boqolkiiba baarista ugu horeyso aan ka hadli doono waa warbixinta maaliyadeed financial audit report warbixinta maaliyadeed xisaab xirka ee dawladda federaalka soomaaliya waxaa sanad walba la diyaariya waxaa diyaariya xisaabiyaha guud ee dawladda sidaan hore usoo sheegay iyadoo warbixintaasi ku jiraan xogta dakhliga dawladda soo galay kharashkii baxay meelihii dakhligu ka soo xaroodeen iyo meelihii kharashku ku baxay haddii ay jireen wax deymo ah ay dawladdu gashay iyo kuwo kale oo weheliya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu baaris madax bannaan ku sameeyaa xisaab xirkaas ay xisaabiyaha guud soo gudbisay isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay IPSAS oo ah heerka xisaabaadka hay-adaha dawladda caalamiga ah waxaan kadib ku lifaaqaa warbixin aan ku caddaynayo aragtideyda waxa loo yaqaan afka qalaad audit opinion kuna qotanta in xisaab xirku yahay mid sax ah oo dhammaystiran kana hufan wax khaladaad ah si guud aragtida ama fikradaha baarista warbixinta maaliyadeed ee uu hanti dhowruhu gudbiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah 4 heer kuwaas oo kale ah fikrad nadiif ah ama wax afka qalaad loo yaqaano unqualified opinion aragtidani waxay tilmaamaysaa in xisaab xirka lasoo gudbiyey uu yahay mid nadiif ah talabaad ayaa ah fikrad cillad leh ama wax afka qalaad loogu yaqaano
qualified opinion. aragtidani iyadana waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka si sax ah loo soo diyaariyay balse ay leedahay khaladaad yar oo meel gaar ah taabanaya. tan saddexaad ayaa ah fikrad cillad weyn leh ama waxa loo yaqaan afka qalaad adverse opinion. aragtidani waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka aan si sax ah loo soo bandhigin isla markaana ay jiraan cillado mug leh. iyo midda ugu dambeyso oo ah fikradka gaabsi ama disclaimer opinion. aragtidani waxay muujinaysaa in hanti dhowraha guud uu iska fogeeyey inuu wax fikrad ah ka bixiyo xisaab xirkii loo soo gudbiyey maadaama uusan helin xog baariseed ku filan kuna habboon inuu gunaanad fikradeed ka gaaro. haddaba xisaab xirkii 2021 ayaa ah mid xoogo muhiim u ah ka gungaarista sax ahaanshaha warbixinta maaliyadeed lagu guuldaraystay in la iisoo gudbiyo. sidaa awgeed maadaama ay koobneed xogtii aan helay si aan wax badan uga ogaado saxnaanshaha warbixinta maaliyadeed ee sannadkii 2011 waxaan ka gaabsaday inaan aragti ka dhiibto xisaab xirkii la iisoo gudbiyey. fikradda aan dhiibay oo ah ka gaabsi waa disclaimer waa heerka ugu hooseeya ee fikradaha laga bixiyo warbixinada xisaab xirka maaliyadeed ee hay-adaha. sababaha aan u cuskaday inaan fikrad ka bixin warbixinta la iisoo gudbiyey waxaa ka mid ah kow sida la soo bandhigay warbixin maaliyadeedkii sannadkii 2021 ee dowladda federaalka soomaaliya ee uu xafiisku baaray waxaa jira lacaga dakhli ah oo gaaraya 82 milyan kana soo xarooday khidmado ay dowladda ku heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah ayaanan la xaqiijin karin maadaama xafiiska antidhowrka guud uusan helin evidence ku filan. sidaa awgeed maanan sheegi karin boqolleydii ay shirkadahaasi lahaayeen iyo dowladda soomaaliyeed wixii ay lahayd wixii noqon lahaayeen maadaama aanan helin heshiisyada caalamiga ah ee lala galay kambaniyadaas wixii ku qornaa. iyo tan labaad oo ah waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka maraykanka ah. lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid sanduuqa lacagta adduunka IMF-ta oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda. deyntani oo ahayd 96 milyan ma ahayn marka hore mid uu baarlamaanku ansixiyey sida uu qabo sharciga. sidoo kale deyntani ma ahayn mid laygu soo wargeliyey hanti dhowr ahaan iyo heshiisyadii iyo wixii dokumenti ah la xiriirina maanan ahayn kuwo laga soo diiwaangeliyey xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka sida uu sharciga qabo. waxaan kaloo baarista ku ogaaday in isla sannadkii gudihiisa 2021 lacagtii laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda ee ahayd 21,992,000 la celiyey marka la celinayana la bixiyey lacag gaaraysa 35,156,000. lacagtaas farqigii la qaaday iyo wixii la bixiyey farqiga u dhexeeya oo ahayd 13,164,000 ayaanan lahayn ama aan la iisoo bandhigin wax caddayn ah oo la xiriira waxay ahayd. waxaa sidoo kale jirtay lacag la sheegay iyadana inay gaaraysay 1,441,000 oo lagu calaamiyey inay ahayd lacag dulsaar ah ama interest oo laga bixiyey heshiis laba geesood ah bilateral. kaasi waxa uu ahaa hanti dhowraha guud ee qaranka. magaalada Garowe waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sida ay wada shaqeyn lahaayeen saxaafadda Puntland iyo sidoo kale ciidanka booliska Puntland oo dhowaan yeeshay hoggaan cusub.
تليها عيدن كبليسك بنتلان جنرال مومن ايا كقيب غلي halkaas ay wax ka hadlay gudoomiyaha ururka maab gudoomiyaha xilka dhawaan wareejinaya ee dalada daneeyasha aan dawliga ahayn ee Puntland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Faisal Ahmed Warsame oo si hagar la'aana shanti sano ugu dambeysay ururka maab garab istaag fiican u sameeyay ee wax badan naga la shaqeeyay maabna waxa ay waxa weeye kaalinta koowaad kaga jirta ee Puntland iyo ururada bulshada rayidka waxa weeye daladooda waan sharaf ee noo ahayd Faisal inuu la shaqeeyo laba bari kadib waxaan u maleynayaa in wuxuu qaban qaabinayaa shirweynihii uu ku wareejin lahaa ee maxaa la yiraahdaa ee Puntland marka waxa noqotay shaqadii ugu dambeysay anagu aan qabanayno saas darteed baan maanta ugu yeerayna anagu mahadcelino aanu niraahno waad ku mahadsantahay maab dadaalkii alla soo gashay waana kaaga mahadcelinayna waxaan ku rajeynaynaa meelahaad kala aad u sii socotid iyo hawlaha kala aad leedahay alla inuu ku fudeeyo markastana waxa way cid aad meesha xafiiska ku wareejisid oo kaaga dambeysana insha Allah taala waan la sii shaqeyn doonaa garab istaagii dalada markasta aan u hayno Puntland waanu qayb ka nahayna waanu iyada naftirkeeda waanu sii wadeyna aad iyo aad baan mahadsantahay muwaadiniina mushaahir bin aadan qaata kan uu yarbay ku shaqeeyaan runtii haddana isfahan la'aan badan oo xagga dawladda ah dhacmar walba oo in lagu xadgudbiyo dhacaan ama khaldaan marka labada dhanba in shuruucdana la ilaaliyo dalka oo dhankeena dawladduna ay xuquuqda dadka iyo xorriyadda iyo maartay saxaafadda la ilaaliyo oo ahaad kulanta shuruucda dalka u yaala lana wada shaqeeyo awood jirta weeye awoodaha ugu weyn oo maanta jirta afarta awood mid ka mid a weeye inaad isticmaasho oo sida fiican looga faa'iidaysto garabkaagana istaagaan wixii dhaliil ana la micnaha la ogolaado oo dhaliishu waxbay saxdaa wixii aan xadgudub ahayn runtii duruufaha waddanka jira badan yihiin waxaanad aada ugu baahan tahay warbaahintu maanta waxay noqotay social media ama noocyadeeda kala duwanba awood wax weyn bad ka bedeli karta dadka wacyigelinta xaggeeda nabadgelyada qayb ka qaadanaysa wanaagga isku xirka dadka walaalaynta waxaan isleeyahay anagu runtii aan maab ku ammaanayaa hoggaankeeda isku xirnaanta dhallinyarada duruufaha adagoo lagu shaqaynayo runtii isku duruuf un baa leeyahay cina annaga hadda Puntland waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa muddona maabna waa lamid bay ahayd dhaqaale la-aan duruufa adaga lagu shaqaynayay waxaa ku socda xafiisyo kiro kharashaad waa meelaha aan isleeyahay da dowladdu lacag siisana ma jirto waxay ku shaqeeyaan mashaariicyada yaroo marna la way marna la helo marka runtii waa aad iyo aad duruufa adaga lagu shaqeeyaa marka anu waxaan qabaa arrimaha kaloo taliyaha oran lahaa arrimaha ugu weyn oo muhiimka ah barnaamijyo waxaan arkaa da Ethoobiya iyo dhanka waqooyiga ka jira oo ah barnaamijka darisaynta amniga in hoos loo daadejiyo oo xaafadaha la isku xiro barnaamijkaas amniga wax ugu weyn oo qayb ka qaata weyn kontankii guri haddii hadda garow kan amboosaasa la isku xiro oo xaafadaha maadaama ay dhisan yihiin gudoonka xaafadu dhisan yahay kotika guriyo kale in la suubiyo local police saddex boolis laba ku filan kontika guri labada qofna waxaa laga yaabaa in ayaga laftooda xataa ay qayb ka qaataan maaragta kharashaadkooda yaryar oo hadda meeshan arkay waxay ahayd jigjiga iyo hargeysa marka runtii arintaas waxa waa in hoos loo daadejiyo amniga oo marka wax dhacaan in boolis uu soo gaaro laga yaabo inay qaadato saacad nus saac ama xilli ka badanba ama telefoonada la waayo la qaban waayo marka waxaan qabaa xarunta xaafadda ama hoos xaafaddaas ama degmadaas in ay noqoto meel loogu sii hagaago amniga isgoysyada waaweyn oo kale marka arintaas waxaan qabaa in insha allahu aan la iska kaashado bulshadao dhan ama ha noqdaan dadkan dragiska ah iyadan arinta maanta hadda aada u badato khamriga arintaas iyo xashiishka iyo waxyaabahaas oo dragiska iyadana qaybtaas in la xoojiyo qaybtana la dirarta maanta waxyaabahaas in xoog la saaro runtii maanta waa dardaaran waxaan la hadlayaa dhallinyarada in shaqada hayseena ku mahadsan tihiin in la xoojiyo shaqooyinka dhallinyarada hayeena in hadda focus la saaro oo waxaan isla adduunka warbaahinta way kala wareegtay waxa weeyaan waxay aadaysaa in qofku takhasus yeesho in qof dhallinyaraa loogu yimaado inuu ka shaqeeyo kubadda cagta ama maaragtay uu aado halkaas sportska in qof inuu aado caafimaadka qof inuu aado waxbarashada qof inuu aado deegaanka qof inuu aado amniga wixii kasoo kara dhaqaalaha qof walba takhasuskiisa iyo dhallinyarada aan ku waaninayo aada ugu waaninayo in micnaha waxbarashada la siiyo waxbarasho ma dhammaato in qofku mar walba arday ahaado anugu weli arday baan ahay waxaan ahaa arday jaamacad wadan soomaaliyeed kontinjirna waa anahay marka qofku inuu waxbarashada siiyo waxbarashada ma dhammaato
runtii in waxbarashadan xoog la saaro oo halkaas tacliinta la wado focuska markaas area qofka ku takhasuso waxa keenaysa umadan waxtar qofkana halkaas wuxuu ka noqonayaa qof takhasus u leh wax weyn umada soo kordhiya oo macallin buu ka noqonayaa meeshiisa marka ilaahay idinka insha Allah oo khayr baan idin rajaynayaa guul ilaahay idinkiis waxaan leeyahay hambalyo ma iyo qareemada la sheegay oo meesha jooga dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baxdal salaam waxaan si weyn u bogaadinayaa shirkadkan dhex maraya booliiska iyo saxaafadda waxaan fahamsannahay in muddadii u dambeysay ama sannadadii hore uu istaagtaag iyo ishayn badan uu ka dhex jiray labada qaybood oo ka mid ah shaqaalaha dowladda saxaafadda lafteedu waa dowladdii ka mid tahay waxaan ku rajaynayaa in hadar ay muuqato iyo waxyaalo badan ay meesha ka baxeen oo midmada uu horey u jiri jiray muddada dambe weliba intii hadda uu shaqaynayo cayn sane iyo gruubkiisan cusub oo doorashadii dambaha gasheen runtii annaga waxaa naga go-an ka booliis ahaan in aan saxaafadda si dhow u wada shaqayno sembrina waa jiraan khaladaad dad saxaafadda sheeganaya ay ka dhaca iyo kuwa laftigooda booliiska yimaada sidaa la socotaan ciidanka booliisku waxaa la dhihi karaa hay-adda adeeg ee ugu ballaaran ay dowladda Puntland leedahay weeye markii lasoo koobo 200 iyo dheeri goobood oo joogta ah uu ka howlgalaa oo shaqo ka haya maalinlaha maalin kasta waxaa kale ogtihiin wuxuu ka yimaadaa booliiska bulshada laftigeeda bulshadana waxyaalo badan baa ka khaldan qabiil baa ku dhex jira waxaa ku dhex jira taraagis dhibaato badan oo laga yaabo in shil aan la ogeyn uu ka yimaado saxaafadda laftigeeda ordi dadkaasi ku jidha waxaa saameyn ku leh waxyaalaha shayna qabiilka ugu weeya annaga waxaan diyaar u nahay isfaham fiican in la abuuro in waddanka la wada dhisto in la wada ilaashado in waxyaalo badan laga gudbo horey u jiri jiray runtii muddadan dambe cabsi weyn baa ka jidha soomaalida laftigeeda oo dhanba isbeddel baa dadka u dhacay dadkii waxay noqdeen dad xun waxyaalo badan baa laga shaqaynayaa dhibaata sidoo kale iyaguna waxaa waddanka jooga shabaab oo dhib badan ku haya waxaa sii batay daraagiskii waxaa sii batay kufsigii dumarka loo geysanayay waxaa sii batay hubkii oo weliba khaasatan Puntland si fiican u soo galay waxaa jira colaado beereedyo ay abuurto degaameynta cusub waxaan ka codsanaynaa inaad si dhiib leh nola shaqaysaan si aan u xalilo arrimahaas oo dhan oo booliiska laga rabo inuu wax ka qabto taasi waa codsigeenna khaladaadka isleeyahay way ka yimaadaan saxaafadda lafteeda waxaa ka mid a in mararka qaybtood ciidanka ammaanka waxyaalo aysan sameyn laga sheego in amni xumo aysan iyagu haddeer waxba ka qaban karin lagu dhaliilo ila qofka waxa la fiisha awooddiisa hadda haddii la yidhaahdo ciidanka booliiska bari maxay al-shabaab ugu xoreyn waayeen galgala ama qaban karo waxba kama qaban karo idinkoo mararka qaybtood u cudidaariya dhaliilaha yaryar oo ciidanka ka jira markaas oo lagama yaabo inaysan ka ahay mabda inaad si degan u socdaan oo aan ceeb weyn lahayn diyaar baanna oo anaga yaana wax nala ka sheegin malihin waxaa kaloo mararka qaybtood khaladaad oo dhaca in ay saamayso arrimo qabiil oo siyaasi marka aan xil ahayn oo dowladda kasoo horjeeda inay saxaafaddu taageedho isagoo marka ama dano dhaqaale ama dano reereed u jeedo iyaduna waa dhaliilo jira oo muuqda oo saxaafadda lafteeda ka jira inkastoo kuwo kale oo aan wariyaal ahayn iska maarata facebook iyo media iyo meelaha wax ku qorta ay jiraan runtii inta saxaafadda caadiga ka shaqayso rasmiga ah dhaliil badan laysma maage kuma arag
وحيالها إسلامنا أيوة وخلطة أدوية جيران وربا إن ليو كتبو ساسا كمبدا أنه وحسيان مركب وربا إيشا يديار أمناي إن الله علي إنت شرعي قديو وكلي هاي إنا الذي كحد كتبين عيدي كوشيني كحد كتبين إنا شقني دي نوضطان لليش معقول كا يا ديس حتى معقول هاي فا مرة ما يسدع عيسو ينقف مسكينة أو شقيساني أو رياه لحيره ولو التعديه هدي أي دعوة أنا واحد قاعد أنا تلامذة كتير، and مرة بدهم بيدعوا أنا واحد شركة لي وقام هذا بوليس كا وضد حاضر إن بالشغل أنا اللي أترامه إن ده حاضر النقض إن عدالة ليش خيو إن عيد كت بوليس كرفتي وسياسة كم هذا حفرنا أنا هذا إذا كانوا حرمنا هنا هرم مركز أولي بخطر بدنا إجراءات أنا قال شقيسان وشغل إذا نوكال ميسان وحياة الربا ويد تندم إصابة يا الربا إن توش لو في ولا وطن كالذي وحكم ذا السياسيين تا وما تنوش قيسا أي حرب ذا حرام وكتب حرام إني كويش إني كلفت إلى واحد تند إني تدوينا and تذكر أول غارير نواتين هديني وزير هانجيا وزير أعداء متبقيس كان يسوي حرام جايين وأين الشرطة؟ وترى حولي وحضي أنا ولو هذي كنت فاعلنا التاس وعميه ما هو تنكا سيارة كالدول وإلى شرط كنتي قفك بوليس كأم عيدن كأمن أنت بنت لعنو الشقية يدا لك أليم وقتتك أوح حقوقيا أمون الشقة بذل أمون اللي بعت بذل فعلى غيابا إن يسوى بحية القادرة يا عرور لي غير لي والدك يسواوي لي إنه هدرة بنته وسواوي ذلك الدفاعي إن هدرة لي إنت أنكره وتشوي أسكري لبعضه أي وداوع مي وشغب وداوع مي ويلا لير يرى هاي معوران عرور مالي مدكيس نوري يجيري تركوية على ودحية إن وحاسون المتقنا وحق كوي مانا يعني إني وحسحان يتاقدني هو بيقدا إني كانوا على ذي كانوا بعثتك على الشغش غيست يا شعب هو تك قريبا يا وقفكم بدور تسمعي هدو ذي أمتوري مانا إلا الشعب تتك مركا يا أكو آنك كاري إذي كون لنا كبغين لنا بيلعان كراعين أن كنتي إن أنت ذا أمد الله إلى عليه وشغل أنا عرفته وأكوه هذا بلاني بوليس قبل ما قال لنا يقف كه أنت ليه أمد الله قاطع لتعوي من أنا وتعب كامرة وأنا ركوب إيمان وعي ووحى لقول لي إن قف بس ما تغنى ذيك لو ببرين قف كستعوي حضور قادنا يا لودي عيب من خلاص هذه أدب ما زنتين وحللنا سواد وهذا مركز تو بوليس كجواحان كلينا هنا كلت ما دان سواد كره كرنتان سواد وين في عن بوليبا متيت انت ما واحد ما يروح بدنك بدله وخيالها بوليس وسيد ابو شغيه هني ما هنا نغلى شغيسان وهذاك برامج كانت مقلسان دقي سيار وحول شدة دلجر الله نحرس يا جراس لبان جراد محمد ايا شلل وقاسي degan kasarmaaye ee gobolka Sanaag halkaas oo dadkii ka qayb galay ayaa la uga bariyeen in uu naxariistii janasiyo arkam qaar ka mid ah ka qayb galayaashii aaska oo goobta ku hadlay ayaa hadaladoodu sidan ahaayeen ilaahay waxaynu magacyadiisa wal wanaagsan iyo sifooyinkiisa sareeya aynu ku weydiisanayna inuu garaadka u dambi dhaafo dambigiisii hore iyo kii dambaba inuu dambi dhaafo kuuga iyo kuusan ogeyn ba inuu dambi dhaafo kii weynaa iyo kii yaraaba inuu uga dambi dhaafo ilaahu intayadaas waxaanu gacmaha kor kuugu taageeyneyna ilaahu garaadka iyo u dambi dhaaf ilaahu godka aanu ku wadno
قد بير كمدة بيرها جنة كيل إلهو كو إرساق إلهو كو سودوي إلهو مرتدى هذا دركت مرتدى هذا آخر دركت كيل إلهي ساسين ويدي سنينا إلهو هنوجو حلن إلهو أنجرنا نوقد بن حريسو إلهو أنجرنا نوقد بن حريسو إلهو قداشين هن في النين اللهم صل على سيدنا محمد صلوات الله وسلام عليه فاتح سنتي راني لو قدرنا ومد الصومالية ضمانتك عيد قارن وقت عسير منه قرأت كأوها قرأت سومالية وحبطنا كسوق بطي أغن أنا واحد بدن بالله عشان اللي واتسنا وهذا شغل يعني كهر إلى وحنا قرأت وقبرينا وحنا ندون يقانا وحنا نجلسيا وحنا ندا عد بدن إلى وحنا قبرينا الناس دون نبدأ وشغل يادون كآخر إلى نبدأ قليا عيد كسوق قرن يس عيد كسوق سومالية وقت عسيرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي محمد تحسين يا جراد سليمان جراد محمد جراد محمود وها جراد آل بيما بدن ومد الصومالية دورنا يعان وها نبدا يوناك صومالي هاي ستوى مدولة دلحاها مدولة دلحاها كلاباها تمامولة نكسو شغية أدسو حسنية شعب كان قعنتي سكسارب وها وحما خاتيني ومد هل خاتيني بإلهي من خاتو قد قيا نبي قوحوير عليه الصلاة والسلام نسي السعرة نبي محمد وحوير عليه الصلاة والسلام ميد لسدوه بعد الكهر لين مركاسي وحويري نكاسي محوها مساوني وناكسن وناكي سيقوه لي يابي كاسنا محانين وحمايك سيقوه لي حتى بإلهي وحان كبرينا أول خير قبائن الله إنه قبدلوه سامي إيمان الله نقص يرد ما أنتيو وما دو الصومالية دو رد ميلك نو شاهبا الحمد لله المركب واضح نضع عيننا قراتك قرات سليمان إلهي وحن قبرينا كنا فردوسة إلهي نوقيه قبر إلهي نواصعيه إهلادي يقرابة دينا سامي إيمان الله قصيه صومالي يردنا سامي إيمان الله قصيه قارهان وحن نهيدتك واقومي annu waxaan ka nimid deegaanka garowe wuxuu ahaa halgamaa noos oo halgamay ajarkii xasanaadkii umada dhaxooda ku joogay ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo miisaanka aakhirana allah ugu daro eheladan hoosaan waxaan leenahay samir iyo iman allah idin ka siiyo waa idin la wanaagna tiraayada qulays kale iyadaan u soo kacnay oo u soo qunay inta tacsuudu dhamaanaysana waa idin la wadaagayna assalaamu calaykum raxmatullah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan u deejognaa tacsidi ama aaskii garaad Saleeban garaad Maxamed garaad Maxamuud Ilaahay jannadi firdowsa ka waraabiyo dhamaan umada Soomaaliyeed oo dhan runtii wuxuu ahaa isim Soomaaliyeed Samir Yaman ka siiyo inagu waxay noogu baahan yahay duco inaan u duceyno waa ogtihiin mugga iyo miisaanka iyo dadka ka soo qayb galay jinaasadiisa waxay cadeynaysaa miisaanka culayska uu ku lahaa dhulka Soomaaliyeed waxaan leenahay mar labaad umada Soomaaliyeed iyo umada reer Puntland waxaan leenahay samir iyo iimaan dhamaanteen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ilaahay naxariistii jannada baryeyna garaad Saleeban garaad Maxamed garaad Maxamuud in ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo waxaan uga tacsiyeynaynaa umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto ama inta afka Soomaaliga ku hadasho garaadka u aha waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo gaar ahaan qoyskii iyo gurigii uu ka geeriyooday waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idin ka siiyo mar labaad waxaan tacsi ballaaran u dirayaa ehelada hoose ama caayirada hoose ee uu ka geeriyooday garaad Saleeban waxaan leenahay samir iyo iimaan inna ilaahi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna ilaahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halka ka tacsiyeynaynaa garaad Saleeban garaad Maxamed garaad Maxamuud waxaan u tacsiyeynaynaa dhamaan umada Soomaaliyeed si gaar ah waxaan ugu tacsiyeynaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelkii uu ka geeriyooday waxaan leenahay jana firdowsa ilaahay ka waraabiyo intaas oo umada iyo intaas oo khalqiga ba ka soo qayb gashay waxaan leenahay waxa weeye waxa ay intaas u yimaadeen waa wanaagi iyo samihi uu ka shaqeyn jiray waxaan leenahay in mar labaad waxaan leenahay la weynaa jumrun bedel khayr qaba ilaahay ha u bedelo qoyska wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
إنا لله وإنا إليه راجعون ألكم حتى عصير قدرنا كلا سريبان قراد محمد لما نمضى الصوماليات قال رير بنتلان سجارة قويسكي قرابة دي أهلكي إلهي محن قبرينا قبرينا واسعيو بنتي وحوها قراد بلارن وقوين وبيل بلارن إيو صومالي ووضي وحا بدل خير قبله قبرينا إستقان قبري الله واسعيو لما نضط قصو قيب قرانا وحن لنا وكما حسنتهم وواجب الإسكولي مر لبعض إنا لله وإنا إليه راجعون السلام عليكم ورحمة الله إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مصمى نهلك وحنوني مي تعسي أن يوك غيب قل آسكي قراد سليبان قراد محمد قراد محمود وحن كم إذا هاين وفتي كسوك كعتمي قبل كسناك دي بضا بران قارهان وهو قامين أي وكيل خي سلطان كقود سلطان سعيد سلطان عبد السلام سلطان محمود سلطان درادت أنا وكو هاليا مقعد عادو مدى الصوماليات وأقاسمي فرع بطلانا وحان كسو غيب الله تعسيدا لأن قويس كو تعسيدا يدامان داغن حرقي يقوريقي وكادن تيقرات وحارتون تي داغن سوجرينا وقونا وبلارا وحلينا إن شاء الله وطالعي وخير غباء بان الله رجينينا إستاقنا الدمدا في إن حريس أيان إلهي وقبرينا وحبضا الخير وكسو الشقيقي صلحي يو مصلحة مدى الصوماليات غيب كشي آسكا إنا لله وإنا إليه راجعون كرد الشعري هاي بوها أمد الصوماليات أمد قويس كيسي انتو بقى الشعش هاي بوها إلى هاي نحريستها كورابيو وأتحسين إن تعويض خير غبطة وأن لسو خلافين وأمد أنفعنا إن إلى هاي بدل الرجال إنا لله وإنا لله راجعون كل نفس داقة موت وعن شوقنا أسر مايو وما طلقوا أسيو قراد سليبان قراد محمد وعارون تي قراد آدياد بلشادة يومد الصومالية بقيمة وين وفردين إلا عيون حريستو إيل كي يغرابة دي يومد وكب حي سمير إيمان الله كسي يومد الصومالية غيرهان ومد بلدان وكمي دها الصياشي مامل كبلدان دي بدا واسي الذي قرابتي دمان إلهي هون حريستو نحن نقدم حريستو قرأت تاريخي سوال لك شيء كي بحام رقاتك انت ومدى سوكيمي ايو ميراه اللي سيقيمي ايو فقانتا ساك مركي قروا اللي قلتو كذي دخل سيو سو راعيان وسرمايو يمادين بحام رقاتك ومدى وكتقينا سمير إيمان الله كسيو وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وعن كتع سينا يا قيريدي كتبي قراد سليبان قراد محمد قراد كوحان لنا الله ونحريستو جميعي سنة الله دافو قبرنا الله وقبوجيو وكتاب كي سنة مدكتا الله كسيو مرتلة جعليا الله كدقو عاو قبرقوه إذا مرتلة سودو إلهي كدقو قراد كان هو سوى الشقين وحن كسوى الشقين هؤلاء أدادك تنتي أقوم بضم بانو لها طبعاً كي سنة قدم بي وامو الشقين شقوين ولي بعدك قوبان نمو يو حشود يو داعاد نمو يو نباد جعيل يو داد كينو اسكو وضو بان كون نقين إلهي وحن كبري أن خير كي وناقي أن كون نقين إلهي إنو أقاضو سيدان وجع علينا إلهي إنو آخر من لقى جعلي هذا إلهي كدقو وحن كتع وتعسين يا دبان ومد الصوماليات قارهان ريت بلدان كسي قاره وحن وتعسين يا قويسكي يا قرابدي يا عرورتي يا رير قراد سليبان بارود عين يا قيبه الدنبيه برنامج كحول الشدا اياد لغي سيال مقلي ساني سنتر عبدي حسن عوال قيبديد مدحويني هوري اقل مدوك وكهل ليي دقمده وسيلة قبل كمدوك قارهان اسبيت الكمقالة داس وعال الشباب كل هورا اي كبربوريان قرحيو ايا وحا وقوبا غي قربة شوكتا رير قل مدوك قارهان رير وسيلة الى كقيب غاتان سيدي لورد سيلها وعرف أما السيبة ذلك كدع ذي إن هي أذها عالمية ماري تميلها أي كدع عن ديساستركو محوها وحيابها نوكالي مسيبوينك مسيبة بلارن با كدع ذي وحان آدي آدو يعني ليابان هاي ومر عاسنا لوان مسيب درو إن دولك با حد داس يبربرك انتاس ليك يجيريز انتاس ليك يددك أي كدع ذي إن إلى يومنا هذا أن مغلين قبل كي مدق وحاتك هي هذا مارتي أنت أسوان نسيب درو إن إلى ما أنتي يي مركوي مادن هي هذا غيري هي هذا غيري يي مادن يي وحسيان لعقت سوما عن مركة إن دولته دين أي كسوقاتان هي هذا
ما وحي اللوغو تلقل أنا إني سكوف فلسو ما عدا وعدا مركا وحالينا هاي الرنتاسي هاي أداها كوش شغالة قبل كان أما الرئرق المدوب كوش شغالة اللي عقاها كوش وقاتا أرمها مسيبوين كبنى آدمك كل عضي دبعا أوارتي الدول كان كل عضي لما تجي دقالك وعيد باش أنتال أيام مثلا أوارتي وليراتي داد كيدي مركا وهو ذا بركع برنان كل يومية حولي وعنافين لكن ما يصير نافين وعيكو قولي سنة دفاعه دي لفهو دي دفاع دان وحانو باغيا داد كأوس قولنا الشي ديقان كان قربة شوكت اللي يريه هذو ديقان كان كسو جيدا يا حمر إيو كوة هانتي لياشا قبل كان قولنا الشي أما الرير قيل مدوغة مقالة مقدشو إيا ميالا كلابا كوها يسلعاقها بدن إيا صراحة ترادة بدن له إيا خيراتك ترادة بدن له إن يمادان كسو غير قاتان إن داد كان أن قريقي مركي اللي قدوميي أن وحبا قرب سنكرين إن أكالمي برنامج كي حول الشيطة دل جرنالي قيسيال مانتي وانا قايتا.